marka aad data soo ururiso hadii jir waxa dhacda in data interiga meel kala duwan lagu soo saaro kala sameeyo salaana dhin 23 questionnaire soo buuxinay waxa dhici karta 23 questionnaire inaan hal qof aan interi ku wada sameeyno dad iyo kala duwan ay data interiga soo kala sameeyaan example keenna oo kale waxa dhici karta in 23 questionnaire aynu soo ururinay 16 qof data interi ku soo sameeyay 16 kii kalena qof data interi ku soo sameeyay taa macnaheedu waxa weeye questionnaire 1 ila questionnaire 16 qofba data interi ku soo sameeyay oo waa tan horteeda taala question 17 ila question 32 qof kale ayaa data interi ku soo sameeyay iyadana waa tan halkan taala markaan furo waxay ka sii bilaabatay lambarka kii hore ku joogay oo questionnaire ka qof waxa la siiyay lambar 1 ila 16 qofna waxa data interiga la soo galiyay number 17 ila 32 haddii aan doonayna inaan datadii analyze kareyno intee aan datadii analyze kareyno waa inaan 23 kii questionnaire ba ama 23 kii case aynu hal meel isugu keenaa oo waxa weeye aynu isaga dhignaa hal dataset aynu isaga dhignaa si aynu total cases kii total number of cases kii si aynu u analyze kareyno marka fiidiyowgan ku eegayna bal sida aad laba data set oo kala duwan yacni aan kala duwanayn ee laba meelood kala taala waxa weeye aad u combine garayn lahayd ee aad hal file iskaga dhigi lahayd waxyaalaha importantka inta aan taa samayn waxaa ka mid ah in aad hubiso in labada data file ama saddexda data set ama afarta data set variable namesku ay isku mid yihiin iyo variable data type intuba ay isku mid yihiin at the same time variable worth labada file isku mid yahay marka kale waxay ka kooban tahay form id gender age facebook usage waxaas ta ka leen tahay inay ka koobnaato marka aad saa samayso wan iska xidhaynaa kan waxaan doonaynaa iminka halkuu 16 kaga joogo in 23 questionnaire ba ay soo galaan hategeysaa data hategeysaa merge files iminka cases bayna ku daranaa waxa tegeysaa ar cases markan browse bada runeysaa waa tan tutorial bar 2 geeni tutorial bar 2 geenatii question 17 ilaa question 32 ka koobnay continue bad leedahay halkan waxaa kuu soo baxaya dialogan labada baanal leh baanalkani wuxuu kuu sheegayaa variableska ismatch gareeyey ee la merge garayn karo haddaad halkaa ku aragto variable names yaalla waxaad ogaataa kuwaas waa la reebay oo waa lama merge garayn ee waa laga reebo khalad baa jirin halkan ok baad leedahay ok markaa tiraahdo data output baa inoo soo baxay waad iska xilisaa data output uma baahni iminka iminka markaad kusoo noqoto aad ok tiraad kusoo noqoto waxa weeye data set keeni waxaad aragtaa question 1 markii hore 16 buu ku joogay laakiin iminka muxuu ku joogaa ilaa 32 buu ku joogaa labadeenii data set ee labada fayl ku kala jiray waxa weeye sidaasay ayay u combine garoobeen marka dhammaan data setskaagii kala duwana aad meel isugu keento simple word safe garaysanaysaa waxaan doonayaa inaan magac cusub aan ku seef garay iminka haddaan seef idhaahdo tutorial haigu taalabi kudul ayuu ku bedelayaa kan file baan tegayaa file markaan tago seef as baan odhanayaa markaa waxaan odhanayaa tusaale ahaan tutorial isagoo ii ah ayaan halkan kaga darayaa combined 32 cases kadib waxaan leeyahay safe